الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لنا لما الشعب يقع قبل كستناك قال عن مجالد عالي قابو وعنكو السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا ذياد ugu mahadnaqaya shacabiga gobolka gaar ahaan Cerigaabo sida aan la qiyaasi karin ee ay isu soo baxeen iyo isu soo baxdeen idinka oo midaysan aad iyo aad baa mahadsantihiin. Horaan u sheegay waxaan idhi Cerigaabo mar horey cudaysay soo sidaa ma aha, waxaan idhi Cerigaabo beri horey cudaysay, maantana waxaa xaqiijiseen inaa odayseen. Walaalayaal, himilada xisbiga wadani waa inuu mideeyo shacbiga Somaliland oo la helo shacbi siman oo wax walba ka siman oo xuquuqda ka siman oo derejada ka siman oo xilalka ka siman. himiladaydu waa taas. Himilada xisbiga kulmi waxa weeye waa jeegaan. Jeegaantu mayna wada qaadaa midnimo, waxaan ku bedelaynaa anagu jeegaanta midnimo. Soo midnimada ma taageero, soo Soomaaliland midaysan ma taageero, soo Soomaaliland jeegaan ahayn ma taageero. Walaalayaal, gobolkani waa gobolkii aan ka soo wada jeednay ee ay u yeesheen aynu ka soo farcannay ay ka soo sheedaan kuna aasan yihiin waa halkii ka bilaabanto taariikhda Somaliland. Gobolkani wuxuu leeyahay taariikhda weyn, waa halka Somaliland ka ukuntay. Somaliland waxay ka bilaabantay gobolka Sanaag. Haddaynu obsesano dhammaan reeraha Soomaaliland ka obsesada awow yeesho halkan bay ku aasan yihiin, sow sidaas ma aha. Sidaa daraaddeed gobolkani wuxuu inoo leeyahay muhiimad weyn oo taariikhi ah, uu halka ka bilaabmaysay taariikhdii Soomaaliland. Gobolkani waa gobolka dhulahaan ugu weyn Soomaaliland. Gobolkan walaalayaal, marka la eego wadanka wuxuu ka yahay 40%, waana gobol leh khayraad fara badan. Kow, wuxuu leeyahay bad weyn oo dheer, wuxuu leeyahay dekedo caan ah oo xiis iyo mayr ka mid yihiin oo taariikhdeena ka mid ah. Waa gobol ku habboon kalluumaysiga iyo in laga faa'iidaysto khayraadka badda. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in dhammaan dekedii caanka la soo nooleeyo oo ay ku jiraan xiis iyo mayd. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu kobcinno khayraadka badda si aynu uga faa'iidaysanno. Gobolkani waxa uu leeyahay khayraad aynan ka faa'iidaysan oo leh berigii ugu dambeysay ee Soomaaliya ka shaqayn jiray, laaha ugu badan ee laga sameeyo farniicharka waxaa laga keeni jiray gobolka Sanaag. Kama inaa faa'iidaysan Soomaaliland haddaynu nahay. Insha allahu barnaamijkii waxaa ku jira in looxa aynu ka faa'iidaysanno oo warshado looxa iyo waraala cadcada in isticmaalno laga sameeyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobollada ugu khayraadka badan marka la eego xoolaha nool ee aynu dhoofino. Wuxuu leeyahay dhul aad u ballaadhan oo ku habboon in si casri ah loogu dhaqo xoolaha. Insha allah waxaynu bedeli doonaa si aynu xoolaha u dhaqanno. Waxaanu noqon doonaa gobol qaniya oo hilibka iyo xoolahaba aynu ka soo saarno.
gobolkani wuxuu leeyahay khayraad ayna ka faa'iidaysan oo beeyada ah. Beeyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan dunida. Insha allahu laga tahriibin maayo beeyada halkan, warshadaha beeyada halkan baa laga samayn doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Gobolkani wuxuu leeyahay macdano fara badan oo aynaan sidaba uga faa'iidaysan. Dadku waxoogaa dhagxaanay ka gurtaan gobolka Sanaag, laakiin waxaynu u baahannahay noogula jirta barnaamijka sidii khayraadka macdanta looga faa'iidaysan lahaa haddii ilaahay ka dhigo. Qorshaha waxaa noogu jira, maadaama uu yahay gobolka Sanaag, gobolka ugu fog marka la eego caasimadda, in madaarkii Ceregaabo dib loo dhiso. Haddaynu madaar helana, waxaanu samayn doonaa dhiirigelinta dalxiisayaasha ama reer Somaliland ama dunidaba halkan in noqoto xarunta dalxiiska Somaliland. Waxaa noogu jira barnaamijka inaynu dhammaystirro waddada Ceregaabo ee qabyada ah ee halkii xeesi kaga tagay weli joogta. Waxaa kaloo noo qorshaa in dhammaan jidadka halbowlayaasha ah ee Somaliland oo ugu dal badnaan doonto gobolka Sanaag la sameeyo. Gobolka Sanaag waa gobol ku wanaagsan beeraha. Waxaas leeyahay wuxuu soo saari karaa cunto ku filan Somaliland iyo dalal badan oo dunida ah. Waxaan dhiirigelin doonaa in biyahana aynu xidhno, beerahana aynu samayno, kana faa'iidaysano khayraadka halkan yaalla. Walaalayaal, waxyaabo badan oo kala siman tihiin dalka ayaa jira oo dabudhac ah, oo ay ka mid tahay biyo la'aanta, oo ay ka mid tihiin caafimaadku, ay ka mid tahay waxbarashadu. Dhammaan adeegyadaas waxbaanu ka qaban doonaa. Waxaanu soo marray tuulayaal badan ama magaalooyin badan oo gobolka Sanaag ku yaalla oo aan lahayn xitaa MCH hooyadu ku umusho. MCH waa laga yaabaa lacagtiisu inay noqoto $40,000. Xukuumadda kulmiye meeyarada qaarkood Hargeysa iyo Berbere iyo maalintii ay $50,000 oo qaadama laga yaabaa maalintii MCH may dhisi karaan haddii la doonayo in dalka la hagaajiyo. Sanaag waa gobol fog, sidaa daraaddeed dhakhtarkiisu wuxuu u baahan yahay inuu noqdo dhakhtar kafeeya dhammaan baahiyaha caafimaadka ee gobolka. Inkastoo xukuumadda kulmiye ku celcelisay dhowr jeer inay malaayiin dollar gelisay cusbitaalka Ceregaabo, miyay ka muuqdaan malaayiintii? Ma ka muuqdaan? Waayaan 5 milyan baanu gelinay, 10 milyan baanu gelinay, miyay ka muuqdaan? Anagu been ka sheegi mayna, waxaanu doonaynaa in dhammaan adeegyada loo dhammaystiro cusbitaalka Sanaag, dhammaan degmooyinkana loo sameeyo markay ugu yaraato meel hooyada ku umusho. Dadkeenu wuxuu badan yahay reer guuraa. Waxaanu soo noolayn doonaa iskuulladii hoyga ahaa ama boardinka la odhan jiray ee uu ka mid ahaa iskuulka caanka ah ee Dayaxa. Waxaanu ballaadin doonaa jaamacadda Ceregaabo. Waxaanu u dhammaystiri doonaa dhismayaasha iyo dhilbaarmanada jaamacadda haddii ilaahay ka dhigo. Waxaanu wax ka qaban doonaa inaanu biyaha ka qabtirno dadka oo riyag la qodo oo biyaha socda la xidho oo biyo xidheena la sameeyo haddii ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, maadaama dadkeenu u badan yahay reer guuraa, sanad walba waxaa nagu dhacda jiilaal iyo abaar inaga laaya dadka iyo xoolahaba. Imika 30 sannadood baynu ahayn Somaliland,
wax qorshe loo sameeyey ma jirto in lagaga hortago abaarahaas ama kayd biyood ha noqoto ama kayd dawo ha noqoto ama kayd raashin ha noqoto. Somaliland waxaan u sheegaynaa inaanu samayn doono hay-adda ka hortaga abaaraha oo abuuri doonta kayd qaran oo calaf beeri doonta abuuri doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, nolosheennii waxaa geliyay cidhiidhi sicir barar. Nin aan weldheg la yidhahaa sheegay wuxuu yidhi kolmiyo waxaa iga soo baxay xukuumaddaan u tagay waxaa ku sicir bararka maxaa ka qabanaysaan, waayo xukuumaddii igu tiri waxba ka qaban mayno. Waddani sicir bararka waxbu ka qabanayaa insha allahu qiimaha lacagta wuu soo celin doonaa Somaliland, awooddii bangiga dhexena wuu soo celin doonaa si loo xakameeyo lacagta iyo maamulka lacagta intaba. Barnaamijka xisbiga midaxbaa taagantiina ma wada akhrii karo, laakiin waxaa ku jira maadaama aynu ognahay dhallinyaradeennu inay shaqaladahay oo arrintaasina dhibaato weyn ku tahay, barnaamijka xisbiga waxaa ka mid ah inaanu samayno oo la abuuro xukuumadda waddani shanta sane hore 15,000 oo shaqo.